waxa ay heed munaasabad siher sara loo soo agaasimay taa oo ka dhacday xarunta iskool bulusi ee magaalada Muqdisho iyadoona munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xasan cali qeyre ra'iisul wasaaraha ku xigeenka gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho labada aqal ee xilibanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya gudoomiyaha aqalka sare iyo haweenka ku dhaqan 17 degmo ee gobolka Banaadir ujeedada munaasabadan ayaa ahayd mid lacag lagu ururinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taa oo laga ururinayo shacabka ku sugnaa munaasabada iyo dawladda federaalka Soomaaliya intaas kadib ayaa waxa goobta ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xasan cali qeyre iyadoona halkaas uu ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabaneysa waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya si loo gaaro ayuu yiri xal nabadeed oo waara sidaas daraaddeed sharafta iyo karaamada dal kasta oo dunida ka jira oo xor ah waxa ay ku xiran tahay xoogga iyo heybadda ciidankooda ciidankaas oo ka dhisan dhan walba haddii ay tahay xagga tirada xagga tayada xagga anshaxa iyo xagga niyadda ciidanka qalabka sidaa oo ah maanta sharafta yar oo aan haysanno iyaga laftooda waxaan halkan uga dirayaa caawa fariin sida aad ula dhaqantaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay idinkugu bedeli doonaan caawinaad aad u baahan waad ogtihiin ciidanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu lahaan jiray xuduud adag waxaa la dhihi jiray libaaxyadii Afrika ciidankii la dhihi jiray libaaxyadii Afrika waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed waxay ka shaqaynayeen dhul Soomaaliyeed waa dalkii waa dhaqankii waa dadkii waa diintii waxaa ilaahay mahadiisa inaan garanno caawa inaan dib u dhisno ciidankaas dhanka kale waxaa isna halkaasi khudbad ka jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo isagoona ugu horeen ammaan la dul dhacay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya waxaana uu isna dhankiisa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay ciidamada la shaqeeyaan sidoo kale waxa uu xusay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo in muwaadin walba looga baahan yahay inuu istaago badbaadinta qaranka Soomaaliyeed walaalayaal hawshu fara kama qodna hawl aad iyo aad u culus yaa noo taalla laakiin la'aantiin wax ma qaban karno waxaan u baahanahay shacabka Soomaaliyeed waxaan uga baahanahay in aad amniga nagala shaqaysaan mar walba waan raahnaa waxaan u baahanahay inaad dhaqaalaha nagala shaqaysaan oo canshuuraha bixisaan haddaad labadaas samaysaan waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan la tartanno mar walba waan raahnaa dowladaha kale oo runtii dadkeenu ay u qaxaan inaan la tartanno oo aan helno dad badan oo qaxooti oo noo yimaada bacdama dalkeenu yahay dal kheyraad badan dadkeenu ay yihiin dad firfircoon oo markiiba wax barta iyo dad badan oo qurbajoog oo wax soo baratay oo diyaar u ah inay dalkooda dib ugu soo noqdaan maanta fursad ayaan haysanaa Soomaaliyeey waxaan idinka doonaynaa inaad taageertaan ciidankeena inaad dhaqaale ku bixisaan haba ugu yaraato haddii noqoto hal doolo dowladani uu hoggaamiyo mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa dhowaanahan dardargelinaysa xasilinta uu heli lahaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka faadumo cabdu qaadir xasan telefishinka star magaalada Muqdisho